مناسبات بلارن لغو بيامين يلابد بغولية أفر يطمان كان أرده سند كان كاقن جبية محد كايد شغالها الدولة دا كراكرا بحاي شان كلية دو كميدة كلية دا كردوان أو بحية محد كاسي وحا كاقايب غليسي وليري غليو مدحوينها غران كان سومالي لان مدانة أحمد محمد محمود سلايو وايكو هلين اي الحبنا كترسان قلاء وزيرة دا قدومي أحس بيغا معارض كاي او عيد مسوليين كردوان أو لغو عسومي مناسبات داسي قدومي أحيد شغالها الدولة دا ولي بمسؤولين تمحت كهيئة شغالها الدولة هي مرتي شرف كلام مناسبة داس وصيف عن لوس وأقسم وحينتي أي سعوتي ديرة دلوقو صاري مهمة دا أي وحبرا شدو ليد أحي يسيد اللوقو بهاي أحي إن أرضي دا قرن شبي سي أي وحوي إن كبدلا أن دل كود هو يغو أغفا إذي سر أي علمي عصر أي برتين سو غران كسومال لنولا چان غادو ودما دا هرو مري إسلامر كاسين أي سي وطان أقون تاسي ما دام علمي غو آنو أحي نمي دام مدحونا جمهورية دا سوم مالان مدن احمد محمد محمود سلايو ايا مناسبه داس اوغا قيب غلي سيدي اوغلا قيبسن لها فرحه ارديدا قلين جيبيسا اي عيد كاستا او نفتودا اي دلكودا هويو وحو بارتي سي اي بري اقونتا اي بارتيان اي قرنكودا سومالان اي تابا غلي ايغو هيليان حيرسي عبد الله اسماعيل اغاسما كوغيان كان مخاد كايدا شغالها دولتا اوغورين هلكاسي كادلي ايا وحا او شيغي مرحلدي او سو مري مخادكو ارديدا قلين جيبيسا تيرادودا اي وليبا تيادودا قولين سليبان هاقوغ أغاسيما قودين محادكا يدا شغالها الدولة دا أيا وحاو شاقي إن ميسانية دا محادكا كوباح دا أي ماان تلوريك تاي حكومة دا وهو قامية مدحوين أحمد محمد محمود سلايا ماركي هوران أي بحينشير تاي ها يدا UNDP إيا ها يدا كالي محادكا وحا الله أساسي سمدكي لبادي كوني يشانتي حلقة وحكوب بالعامي مشروع أي دولة دا سومال لان إيا ها يدا UNDP إسلا هاوغلية waxaa bixin jiray kharashka maxkamadda ku baxay hay'adda UNDP 400 laga bilaabo 2005 ilaa 2017 madaxweyne marka ay xukuumadani la wareegtay talada dalka dawladdu waxay maxkamadda kharashkiisa bixin jirtay 499 maanta waxa sharaf noo ah inaannu halkan ka eelaamino in sanadkii 2014 ay xukuumadu la wareegtay dhamaan miisaaniyadii maxkamadda waad garan kartaa marka aad hay'ad ka sugeyso wax iyo marka aad miisaaniyadaadi adigu aad ka soo gurtay shacabkaaga ee ahayd cashuurtii cashuur bixiyaha aad dadkaaga wax ku barayso labada farqi ee u dhaxeeya dadkani waxa weeyaan madaxweyne shaqaalihii dawladda oo ay ku jiraan cashuur ururiyayaal oo ay ku jiraan madax qaranka kamid ah oo ay ku jiraan xildhibaano oo ay ku jiraan taliyayaasha ciidamada kala duwana oo wax ku bartay oo ku aflaxay lacagtii cashuur bixiyaha gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Sharmaake Axmed Maxamed ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay sida loogu baahan yahay in la qiimeeyo ardayda qalin jabisay waxaana kula dardaarmay ardaydaasi in aqoontii ay barteen ay ka muuqato shaqadooda halka uu mas'uuliyiinta hay'adaha dawladda ugu baaqay in ay qiimeeyaan shaqaalaha dawladda gaar ahaan kuwa aqoonta leh waa maalintii aan dawladda baaldegayno ee qudhii qaranka qalin jabinaysa wadana madaxweynaha mudanayaa sidaa dowtiin sida qofka binaaadankiisa wax qabto wuxuu u baahan yahay saddex shay waa qalfoofka sare iyo qudha ku jirta iyo qorshe uu ku hawlgalo waxa maanta farxad weyna qudhii qaranka ku jirta inay horteen ku qalin jabinayso isla markaana ay noqon doonaan cudud qarankeena ku soo beerta oo quruxdu awalba ku socdo kor uga sii qaada ilaahay subxaana wa taala hortiisa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland hortiisa iyo mudanayaasha meel walba idin kala socda waxaan hortiisa idin kula dardaarmayaa in cilmiga la idin baray aad cududda qarankiina ku anfacdaan ummadu waxaad u adeegi doontaan dunidu daaqadaha ka dallacato iyo deeq iyo diintoona midna ka helin laakiin isku hallaynaya qudha qarankiisa waxaan idin ku dardaarayaa qof walba oo muwaadin hortiina imaada inaydan hayn xisbi soo iyo wax kale aydan ugu adeegine aad ugu adeegtaan baad soo ca ugu sareeya oo inuu yahay qof qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhashay
وزير وزارة شقادة يا ريما بلشادة سومالان مدن عمريرة أوهال كاسيكا اللي أيا وحا أو شاقاي شغالها الدولة دا إيا تيادو دا إيا سيدا لوغو بهاي هاي إن مركز تلقيم أيو وحانو شاقاي إن لقاب لابا تاريخ دا مانتا أن لأوغلان دونين شقا أي غبان كران شغالها الدولة دو إن لوغي يارو ودامد الدباد دا إسلاماركال أي غبتان داد أجانبان gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciid engineer Faisal Cali Hussein Faisal Cali Waraaben ayaa waxa uu tilmaamay in laf dhabarta dawladdu ay tahay shaqaalaha dawladda waxaanu soo jeediyay in laga wada qayb qaato abaaraha kala duwan ee dalka ka taagan gaar ahaan dhinaca bariga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silanya ayaa hambalyo u diray ardayda sanadka ka qalinjabisay maxadka ayada shaqaalaha dawladda iyaga iyo waalidiintoodaba oo hore waxaanu hambalyeynaya مسؤولين تقارن شبيسي يمعلمين تتعب كبدا جلسي سيدو كلا وحانوها بليانا يا والدين تي مدحنا وزارة ده كتر سيهين يو مامور قمعات كشقالها الدولة ده إن كستو آد قاردين قلوين ونرشين لي تقارن كبساموين كلا وحال الله هاي وحبر شغل مرلماتو لغمنا قبوه وحن صلوا إلى كعبة هي هي إن الوقفة إلى ستان قونتنا البرتان أذيك على بدي نوها حيسين مدحونا سومان لانوسي وتهاد الكيس أيا وحا وتلمامي إن حيث بيغا كلمي مركو حلكا تلادا دالك اللوريغي أي تلادا شغالها الدولة دو أي داميد ليحكون ساقال بغول إيا ساقال يا كونتون مانتنا أي حكومة دوهو قامية أي شغالي سيسي ساقال كون صدح بغول إيا اللحي أفرتان شغالي حيث بيغا كلمي مركو حيرك دلك الأوريغي تيرادا شقالها قارك وحي دمي لحكون سقال بقل إيا كنتون يا سقال كوا سورنا شقال قليي مدو سقال إيا طبان سنع حكومة دايدو وحي شقالة زيسي مدو دا لحل السنع هاي إيا صدح ببلون هاي تيرادا دلك هايستي سقال كون صدح بقل إيا فتر إيا لشقالة waxaan xoog saaray inaan shaqo abuuro isla markaana shaqaalaha qaranka ku soo kordhino daayir firfircoon oo aqoon leh dhinaca kale waxaan xoog saaray in la tayeeyo waxna la baro shaqaalaha dowladda si loo helo shaqo fiican oo hufan mudane waxaa la baray oo macadka ka qalinjabiyey shaqaalada 3000 أفر بقول يا سيداتريت الدواء أو يسوقوا شراء ثم برجع كعابن شورت كورسز دبلوما دغري يا ماستر madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Silanya ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in kharashka ku baxa maxadka hay'adda shaqaalaha dawladda ay dabooli jirtay inta badan hay'adda UNDP hase yeeshee maanta boqolkiiba boqol ay daboosho oo ay bixiso xukuumadiisu xukuumadda kulmiye iyadoo tixgelinaysa ahmiyadda waxbarashada iyo muhiimadda bacadka ku fadhiyo waxaanu la wareegnay isla markaana daboolnay dhammaan kharashadii ay u baahnayd boqolkiiba boqol sidaa darteed sharaf weyn bay inoo tahay inaynu maanta bacadka shaqaalaha dowladdu yahay mid qaran oo dowladdu iskeed u maamusho ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliland waxa ugu baqay shaqaalaha dowladda inay xilka ay qaranka u hayaan u gutaan si dadaal iyo daacadnimo leh waxaanu ka digay inay ku milmaan loolanka siyaasadda iyo tartanka xisbiyada qaranka waxaanu furay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga gaar ahaan hay'adda shaqaalaha inay dheer ku eegaan arrimahaasi waxaanu ka digayaa inay ku milmaan loolanka siyaasadda iyo tartanka xisbiyada qaranka waxaan uga digayaa qabyaaladda iyana ku kacaan faral qaranka dubin karaa waxaan farayaa mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga ah gaar ahaan hay'adda shaqaalaha qaranka inay si ildeer ku eegaan arrimaha isla markaana tallaabo ku habboon ka qaadaan cid kasta oo ku kacda ama ay ku caddaato falal ka dhana anshaxa iyo xeerka shaqaalaha dowladda ugu dambeyn waxaan leeyahay weyn ka baryaynaa inuu abaarta ba'an ee dhulkeenna ka jirta inaga jabiyo maalmahan soo socda waxaan dardar gelin doonaa gurmadka abaaraha saameeya gobollada dalka gaar ahaan qaar ka mid ah
ugu dambeyntii ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu shaaday in ku gudoonsiyay 10kii arday ee ugu sareeyay iyo masuuliyiin dawladda ka tirsan oo kaalin weyn ka qaatay horumarinta maxadkaasi Ahmed Saki Daahir Hassan iyo Cabdullaahi Cali Suudi Televisionka Qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa